بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسر نوادا ورئيس جاره وأنا ليا لنا مدحا هي أدى هرمانتا عالمي جاه قبطة الصومالية ولوما عاو شيري نون دانكون جونز. مركور الكسر دو برامج كان جاركا أو كبح دون التلفزيون كخرج الصومالية مجيء وعبد الله إلا جرمي جوكتا الصومالية. Very nice to be with you. Aad baan kula jiro maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan Soomaaliya joogo. Dhawaan ayaan imid. Waxaan joogaa 6 isbuuc. Waxaad ka warantaa dhaqanka iyo cimilada Soomaaliya inta aad joogtay ee waxaad ka aragtay? Oh, I'm so excited to discover Somali culture and try some Somali food. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ogaado oo barto dhaqanka Soomaaliya. Dadan shucnada qaar ee Soomaalida waxaan garanayaa in imaanshaha Soomaaliya ay leedahay caqabado waaweyn balse fursadeeda ay leedahay. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan aan idinla shaqeeyo anigoo marti ku ah dalkiina. Marka loo fiiriyo dalal badan oo aad ka soo shaqeysay iyo hadda Soomaaliya joogtid, isbarbardhig marka ku samaysid, maxaad farqi ama kala duwanaanshi ah oo ku aragtay Soomaaliya? Well, Somalia is like a country. Somalia, meel la mid ah ma jirto. Waa dal qurxoon, dadkiisu ay wanaagsan yihiin. Waxaan aad ii soo jiitay dareenka wanaagsan, soo dhaweynta, ka go'naanshaha iyo adkaysiga shacabka Soomaaliyeed. Okay, su'aalayna caadiga ugu dambeyna marka. Aragtidaada ku aadan, door intee le'eg ayay waxbarashada Soomaaliya ka ciyaareysaa horumarinta iyo sidoo kale sidee hay'adda USAID ama hay'adda horumarinta maaragta Mareykanka ay qaybteeda waxbarashada Soomaaliya ay ka qaadanaysaa ama ay ku dareysaa horumarinta Soomaaliya ama horumarka Soomaaliya? We know that to promote development across the board, USAID is committed to ensuring that more children and youth in Somalia have the opportunity to horumarada dhanka waxbarashada. Hay'adda kaalmada Mareykanka USAID waxa ka go'an xaqiijiso in caruur iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya jooga ay fursad u helaan waxbarasho tayo leh, ayna wax u bartaan si loogu diyaariyo inay ka qayb galaan kobaca dhaqaalaha. Barnaamijyadeenna waxay bartilmaameedsanayaan kuwa danta yar, waxayna ka shaqaynaysaa inay xaliso caqabadaha ku horgudban waxbarashada. Si loo fuliyo arrinkan, hay'adda kaalmada Mareykanka waxaa ka go'an inay ka shaqayso inay wada shaqayn dhow la yeelato wasaaradda waxbarashada Soomaaliya si loo ballaariyo fursadaha waxbarasho. Si kastaba ha ahaatee, 5 milyan oo ah caruurta da'da waxbarashada gaartay, 4 milyan oo kamida oo waxba aan baran ayaa hadda lagu dadaalayaa in waxbarasho ay helaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa sheegay marar badan in nidaamka waxbarashada aasaasiga degdega ah ay tahay hab wanaagsan oo waxbarashada lagu gaarsiin karo caruur badan oo hadda aan haysan fursad waxbarasho. Barnaamijka waxbarashada aasaasiga degdega ah oo ay dhaqaalihiisa bixiso hay'adda USAID ayaa hadda gaarsiiyay waxbarasho tayo leh in ka badan 100,000 oo caruur iyo dhalinyaro isugu jira. Mashruuca USAID ee bar ama baro wuxuu waxbarasho degdega siiyay 100,000 oo isugu jirta caruur iyo dhalinyaro, kuwaasoo da'doodu u dhaxayso ilaa 16 sano jir ilaa 9 jir. Hay'adda USAID sidoo kale waxay tababar siisay macallimiin kor u dhaafaya 2,400 oo maamulayaala. Caawinteena waxay xoojinaysaa nidaamka waxbarashada Soomaaliya si loo xaqiijiyo in ardaydu ay helaan xirfad kor u qaadaysa aqoontooda. Waxaa sidoo kale aan ognahay in waxbarashadu ay muhiim u tahay xasilinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir wuxuu u ololeeyaa in waxbarashadu tahay furaha lagula dagaalami karo fikirka xagjirnimada, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday inuu dhisayo dugsiyo waxbarasho una siinaya adeegyo intii uu ku jiray safarkiisii aadka loola socday ee uu ku tagay meelaha laga xoreeyey Shabaab. Meelahan laga xoreeyey Al-Shabaab, hay'adda kaalmada Mareykanku waxay gacan ka geysanaysaa dayactirka iskuulada iyadoo u maraysa barnaamijka xasilinta loo marayo waxbarashada. Mashruucan waxa uu si toosa uga jawaabayaa baahida dayactirka ee dugsiyada waxbarasho. Adigoo nala wadaagaya khibraddaada intaad ka soo shaqaysay dunida, waa maxay dhacdooyinkii ugu dambeysay ee horumarada waxbarashada ah oo ka dhacay Soomaaliya kuwaas oo muujinaya rajada iyo horumarka ee dalkan Soomaaliya? I'm very optimistic for Somalia.
aad baan rajo wanaagsan uga qabaa Soomaaliya waxaana leenahay hay'ado ay ka go'an tahay in isbeddel dhan walba ah lagu sameeyo waxbarashada tani intii uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka bishii May 2022 Soomaaliya waxay sare u qaaday ka go'naanshiyeeda waxbarashada wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu sare u qaaday xiriirkiisa wasiirka maaliyadda iyo baarlamaanka inay kordhiyaan miisaaniyadda waxbarashada tani waa wax weyn sanadkii tagay maalinta macalinka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in 3,000 oo macalimiin la qaadanayo taasoo ka qayb qaadanaysa horumarinta waxbarashada Soomaaliya waxaa sii 3 jibaarmaysa in macalimiin badan ay soo galaan diiwaanka kuwaasoo mushahar qaata xilli waxbarashadeedka sanadka dhammaan 3,000 oo macalimiina ee la shaqaaleeyay waxaa loo wada diray Soomaaliya oo dhan tanina waa guul asbuucyo ka hor wasaaradda waxbarashada waxay fulisay imtixaan laga qaaday macalimiin dhanka xirfadaha la xiriira iyadoo ujeedadu ay tahay in la awood siiyo waxbarashada wasiir Faarax Cabdiqaadir waxa uu sheegay in waxbarashadu ahmiyad ay u leedahay dowladda aragtideenna waa ay caddahay inaan u gogol xaarno mustaqbal ifaya waa inaan maal gashanaa caruurteenna oo aan gelinaa hanti qaali ah oo waxbarasho ah erayadiisa waxay muujinayaan in Soomaaliya isbeddel ku samaysay waxbarashada.